Waan kaaga mahadcelinayaa daawada la socoshada iyo dhageysiga barnaamijyadeena. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabteena, hadda nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena, lana soco barnaamijyadeena kale. Mahadsanid. annagoo ka soo xiganayno ilo lagu kalsoon yahay iyo dadkii u soo joogay xilliyadii isbeddelka Soomaaliya, waxaan isku dayeynaa inaan ka hadalno taariikhdii iyo sooyaalkii Soomaaliya, annagoo ka bilaabayno xilligii gobonnimadoonka, dowladihii rayidka, xukunkii militariga iyo xilligan dambe ee burburka dalka. Wixii ka dambeeyay 1991dii, Soomaaliya waxay soo martay dhibaatooyin ammaan darro iyo dagaallo xad dhaaf ahaa. Waxaan ka bilaabaynaa sanadii 1950kii markii dhulkii la oran jiray Italian Somaliland ee koonfurta Soomaaliya uu noqday maxmiyad qaramada midoobay hoos tagta. 6 sano kadib dhulka waxaa loo bixiyay Soomaaliya waxaana la siiyay ismaamul hoosaad. Muddo kadibna waxaa la qabtay doorashooyinkii ugu horreeyay oo ay ku guuleysteen dhalinyartii la oran jiray SYL. Sanadii 1960kii gobolladii la kala oran jiray British Somaliland iyo Soomaaliya labaduba madax banaani ayay qaateen ayagoo ku midoobay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta ah. Laakiin xuduudaha cusub ee dalka si cad looma qeexin, sidaa darteed waxaa dhacay dagaallo dhiig badan oo ku daatay oo iskaga hor imaadeen dowladaha kale Itoobiya iyo Kenya. Waxaana kaloo jirtay in heshiiskii koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya aan si fiican looga baaraan degin. Laakiin ugu dambeyntii markay midoobeen labadii gobol sanadii 1960kii waxaa madaxweyne si xor ah loogu doortay Aadan Cabdulle Cusmaan. Soomaaliya waxay ahayd wadankii ugu horreeyay ee Afrikaan ee madaxweyne si xor ah xilka ooga dego markii Cabdirashiid Cali Sharmaake uu ka guuleystay Aadan Cadde. Laakiin nasiib darro waxaa markay sanadu ahayd 1969kii Cabdirashiid lagu dilay magaalada Laascaanood. Awoodii dalkana waxaa xoog ku qabsaday ciidankii militariga oo uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, waxaana dhalatay kacaan cusub oo uu hogaaminayay Siyaad Barre. Sanadkii 1972 af Soomaaliga ayaa la qoray. Sanadku markuu marayay 1974 Soomaaliya waxay ku biirtay Jaamacadda Carabta. Dabayaaqadii 70meeyadii Soomaaliya waxay dagaal adag la gashay Itoobiya. Markii laga soo laabtay dagaalka waxaa Soomaaliya ka bilowday jabhado hubeysan oo ka soo horjeeda dowladda, waxaana qaybo ka mid ah dalka ka dhacay dagaallo u dhaxeeyay mucaaradka iyo dowladda militariga. Ugu dambeyntii sanadii 1991 ayaa dagaalkii looga soo horjeeday Maxamed Siyaad Barre yimaaday Muqdisho, mana joogsan dagaalka ilaa laga riday dowladii Siyaad Barre lagana eriyay wadanka ninkii ugu xukunka dheeraa Soomaaliya. Isla markaana waxaa si xukuumeel gaar ah loogu dhaariyay Cali Mahdi. Laakiin waxaa ka hor imaaday Ciidiid oo ka mid ahaa mucaaradkii la dagaalamay Siyaad Barre. Gobollada waqooyi waxaa ka bilowday shirar ay beeluhu lahaayeen, waxaana shir lagu qabtay magaalada Burco bishii May 1991dii looga dhawaaqay gooni isku taagga gobollada waqooyi lana baxay Somaliland. Madaxweynihii ugu horreeyayna wuxuu noqday Cabdiraxmaan Axmed Cali. Dagaaladii dhacay iyo abaaro isbiirsaday waxay Soomaaliya geliyeen macluul baahsan, waxaana loo soo diray Soomaaliya ku dhawaad 30,000 oo ciidamo Mareykan ah oo u imaaday howlgal kaasoo loogu magac daray Rajo Soo Celinta Soomaaliya. Laakiin waxay dagaallo iskala hor imaadeen jabhadii, waxaa ku dhammaaday Soomaali badan, ayagana waxaa looga dilay 18 askari, taasoo ku khasabtay Mareykanka inuu kala baxo ciidankiisa. Ilaa sanadii 1991 ilaa laga soo gaaray sanadii 2000 Soomaaliya waxay nabad dareentay 6 bilood oo kaliya, 6daasoo ay maamulayeen maxaakiintii kuna maamulayeen shareecada Islaamka. Sanadii 2004 ayaa Soomaaliya dowlad ku meel gaar loogu soo dhisay wadanka Kenya, waxaana madaxweyne ka noqday Cabdullaahi Yuusuf. Sanadii 2009kii waxaa madaxweyne noqday Shariif Sheekh Axmed. Sanadii 2012 waxaa laga gudbay ku meel gaarnimadii, waxaana madaxweyne loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadii 2017 waxaa madaxweyne loo doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah hadda madaxweynaha. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.